Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Waxaan u wanaagsan ikhyaarta sharafta leh ee meel kastoo aad nagala xidhiidhaan. Wararkeenna caawa fiidnimo waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhiggiisa Ruushka telefoon kula hadlay iyagoo ka wada xaajooda dagaalka Ukraine sidii loo soo afjari lahaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa maanta wuxuu soo gaadhay caasimada dalka Kenya, magaalada Nairobi, kaas oo shirar ay asagiyo beesha caalamka dowladda Kenya ay uga socdaan. Wararkeenna waxaa faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi. Mahad colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gelinkii dambe ee maanta madaxweynaha Putin ayaa telefoonka kala soo wacay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, wuxuuna u sheegay in qodobka ay Ruushka heshiis nabadeed kula geli karaan dowladda Ukraine. Faahfaahinta wadahadalka madaxweynaha Ruushka iyo kan Ukraine waxaa bixiyey afhayeenka Erdogan, ahna la taliyaha ugu sarreeya Ibrahim Kalin oo la hadlay BBC-da, wuxuuna ka mid ahaa dad kooban oo dhageysanaya hadalka telefoonka la isku weydaarsaday. Dalabaadka Ruushka waxay u diyaarsan yihiin laba qodob, afarta dalab ee ugu soo horreeya sida uu sheegay Mr. Kalin, fulinta aad uguma adka Ukraine. Kuwa ugu waaweyn waa inay Ukraine aqbasho inay noqoto waddan dhexdhexaad ah iyo in aysan ku biirin isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski horey wuu u muujiyey inuu sidaasi rabo. Waxaa jira dalab kale oo qayb ka mid ah oo badankood u muuqda kuwa ay wajihi doonaan caqabada dhanka Ruushka ah. Ukraine waa inay marto hab looga dhigayo in la xaqiijiyo inaysan khatar ku ahayn Ruushka. Waa in luqadda Ruushka lagu ilaaliyo gudaha dalka Ukraine. Waxaa kale oo jira waxa loogu yeeray joojinta naasinimada. Tani waxay weerar culus ku tahay Mr. Zelenski oo isagu qudhiisa Yuhuud ah. Qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa ay ku dhinteen xasuuqa Yuhuuda Holocaust, laakiin Turkiga dhankiisa wuxuu aaminsan yahay inay arrimahan aqbashay oo u sahlanaan doonto dowladda Ukraine iyo Mr. Zelenski. Waxaa laga yaabaa in dadka reer Ukraine ay ku filnaato inay cambaareeyaan dhammaan howlaha la xiriiro taageeridda naasiga, ayna ballanqaadaan inay baabi'iyeen. Qaybta labaad waa mid ay ku jiraan waxyaabo badan oo adag. Wicitaanka telefoonka Mr. Putin wuxuu ku sheegay inay u baahnaan doonaan wadaxaajood fool-ka-fool ah oo uu la galo Mr. Zelenski ka hor inta aan heshiis buuxa la gaarin. Mr. Zelenski wuxuu horey u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajood isorfariis ah la yeesho madaxweynaha Ruushka Putin. Mr. Kalin aad uma sharixin arrimahan isaga oo sheegay in maalintii ay tahay wax quseeya. Waxaa laga yeelayaa Donbas iyo bariga Ukraine, kuwaasoo qayb ka mid ah ay horeyba u go'een lagana leeyahay dalka Ruushka. Inkastoo Mr. Kalin uusan waxba faahfaahin, waxa uu yahay in Ruushka uu dalbaday in dowladda Ukraine ay ogolaato in laga qaato dhul ku yaala bariga Ukraine. Taasi waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u culus. Malaha kale oo la fahmi karo waa in Ruushka uu dalbaday in Ukraine ay si rasmi ah u aqbasho in Krimiga oo Ruushka uu si sharci darro ah uu ku qabsaday 2014-kii ay hadda tahay meel uu leeyahay Ruushka. Haddii ay xaaladu sidaas tahay, qodobkaasi Ukraine way ku adkaan doontaa inay laqdo. Intaas waxaa sii dheer, Ruushka si sharci uma laha inuu qaato Krimiga, wuxuuna saxiixay xeer caalami ah kadib markii uu dhacay nidaamkii hanti wadaagga, balse markaas waxay ahayd ka hor inta uuna Vladimir Putin xukunka la wareegin. Haddaba warkaas waxaa ku xigo oo aan haddana sii gudageli doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi isagoo ugu sugan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu ka wado kulamo gaargaar ah oo uu la leeyahay beesha caalamka iyo dowladda Kenya. Safarka Axmed Madobe ee kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo ay ka taagan tahay muran dhanka doorashada ah, 16 kursi oo maamulkaasi u harsan, kuwaasi oo ah kuraasta loo asteeyay in lagu qabto magaalada Galbahare. Sida ay ogaatay Goni TV iyo Somali 24, Axmedobe ayaa hore qorshe u jooga Nairobi kuwaasoo la xiriira doorashada golaha shacabka, gaar ahaan muranka hareeya doorashada magaalada Galbahare. Axmedobe ayaa qorsheynaya qorshihiisa koowaad yahay inuu beesha caalamka u sheego in farmaajo oo ciidan adeegsanaya inuu caqabad ku yahay dhanka doorashada Galbahare. Wuxuuna Axmedobe isla maanta la kulmay diblomaasiyiin caalami ah
isagoo eedeyn xooggan u jeediyay dowladda federaalka. Qorshaha labaad ee Axmed Madobe ayaa ah inuu kala hadlo dowladda Kenya sidii ay u diyaarin lahayd in doorashada kuraasta 16 kursi ee Garbaharay loogu qaban lahaa degmada Ceelwaaq ee dhanka Kenya. Axmed Madobe ayaa isku dayaya inuu doorasho ka qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda Hargado, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karto labadaasi shardi. Ciidanka Kenya ayaa qayb ka ah AMISOM, waxayna heli karaan taageerada beesha caalamka haddii loo xil saaro inay u sugaan amniga doorashada ka dhacaysa Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka ismaamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay dhici doonto doorashada 16 kursi oo salka u ah khilaafka Axmed Madobe iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Farmaajo. Guddiga ma shaacin goobta, balse waxa aad loo hadal hayaa in Ceelwaaq ay tahay magaalada ugu macquulsan maadaama ay dadka Gado aqbali doonin magaalada Kismaayo. Degmada Ceelwaaq waa dhacda xuduudda beeneedka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba wararkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta noo saartaan. Sidaas iyo nabadgelyo.